مرحبا مرحبا يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. السلام عليكم كسالة وهذا تشانل كيغا مودن سومالي فول وحا نوليكو قد اتشنا بشي بركة سنة رمضان ايو انتو ان كان اذن لو ذاقي ما انتو حربا ان كفائدة ايو سيدان كاستر كا امال لبن يدان وسميي سبيشال اد وحو انفع عيسادات كودن كيتشوغا ان كاستر كا ريريغا هاي سنين انتا نفيدو غينا قد اقلن هذا تشانل كيكو عصوب تهاي فضلا سبسكراب ايسار cunto dayna maanta sameynayna ama macmacaanka sameynayna wuxuu ka kooban yahay custard powder ama labaniyada powderkeeda sidoo kale double cream ayaan ku darayaa sidoo kale waxaan ku darayaa insha Allah koob badhki oo caano ha freshka ah 5 milqaacadood oo sonkor ah 1 milqaacad oo huruud ama turmeric sidoo kale in yar oo milix ah iyo vanilla intaas ayay ka kooban tahay imika waxaan gudagalayaa inaan diyaariyo kastarka ama labaniyada labaniyada waxaan ka soo qaadan doonaa insha Allah powderkeeda 3 milqaacadood waxa ay ku xiran tahay inta koob ee aad rabto inaad sameyso anigu 3 yani koob ama 3 qof ayuu maraba inaan u sharaxo cuntadooda ama macaankooda marka 3 milqaacadood ayaa igu filan qiyaasta intaan isleeyahay in yar oo biyo ah ayaan ku qasayaa biyahaas waa biyo caadi ah qandacna maaha barafna maaha waa biyaha caadiga ah qasabada marka waad qasaysaa waxaad ka ilaalinaysaa inay wax buurbuur ah kaa yeelato way hadhowtoole haddii kale buurbuur imika kaa yeelato hadhowtoole ma ku hagaagayso maka dabka saartid imika waxa aan bilaabayaa inaan sameeyo kastarkeeni koob kii barhkii ee caanaha ahaa ayaad ku dareysa ayaad ku shubaysaa distidaada waa koob barhkii oo caanaha freshka ah ama caanaha niidooga ayaad qasanaysaa sidoo kale waxaan ku darayaa koob barhkii oo double cream ah waa hal koob barhkii oo caano fresh ah ama caanaha niidooga iyo koob barhkii oo caanaha muxuu ahaay double cream ah dabka ka gaabi yara walaaq inay yacni isku degdegin ama wax oo kuskusa sameynin waxa aan ku darayaa 5 milqaacadood ee sonkorta ahaa sonkorta waad ka yareyn kartaa haddaad doonayso laakiin anigu maadaama oonan yacni caano badan iyo waxa aan ku daray sonkorta intaasi hadhow dhadhan unba u sameynaysaa wax macaan oo tuumaach kama dhigayso in yaroo milxana waan ku daray sonkorta kadib macaanka badan bay ka jabinaysaa iyaduna imka waxa aan ku darayaa kastarkii bowdharkii aan soo qasay marka markaad ku daraysid waxaad samaysaa in yar ku dar si fiicanna u walaaq waayo waxaa la diidayaa inay wax kuuskuus ah kaa samaysato kule kastarka dadka sameeya ayuun baa garanaya haddaad si fiican walaaqin way iska kaa galaysaa kuuskuus ayay samaysanaysaa kadibna muxuu ahaayey hadhowtoole way kaa xumaanaysaa in yaroo huruuda ama milqaacad huruuda ayaan ku darayaa milqaacadda shaaha sonkorta loogu qiyaaso muggeed ayaan ku daray huruud aad ayay caafimaadka ugu fiican tahay anigu wax kastoon samaysanayna huruuda waan ku darsadaa waxay lafa xanuunka jilba xanuunka waxyaabo badan ayuu ka fiican yani jirka wuxuugu tartaa marka aad ay u fiican tahay waxaana muhiima inaad baratid oo isbartid imiku iga yara adkaatay marka waxaan sameynayaa in yar oo biyo ah ayaan ku darayaa hadday saa kaa noqoto biyahaad hadday jar isticmaali kartaa haddii kalena aad rabto inaad yani aanad waxba dhaayad yaxaa ku jirina caanaha caadiga farashka ayaad in yaroo kale ku darsanaysaa si ay yani intii aad doonaysay kuu noqoto ugu dambeyn waxaan sameynayaa imika vanilla ayaan ku darayaa qiyaastii imika waxaan ku daray milqaacadda yar muggeeda dabkana weli uu ka gaabsan yahay markaad istiraahada way ku bislaatay meelaha wax 10 daqiiqo ka yar ayay imika saaran tahay waana ka gaabiyay dabkii maasha allah tabaaraka raxmaan saad arkaysaan way bislaatay imika waxaan bilaabayaa inaan digsigii aan ku sameeyey ka wareejiyo midiibada yar ayaan ku shubanayaa marka xaggaas ii yar oolaysa ilaa inta ka yar qaboobayso kadibna waxa aan sameynayaa bac ayaan dusha kaga xidhayaa saad arki doontaan imika sababta bacdaan ugu xidhayaana waxa weeyaan talaagada ayaan gelinayaa marka waxaan diidayaa inay qoyaan dusha ka yeelato ama intay dhidido wax biyo a dusha ka taabtaan marka waxaan sameeyey waqti barqa ah talaagadan gelinayaa ilaa 3 saacadood meelahaas ayaan doonayaa inay ku jirto hadhow tole markaan kasoo saaran koobabkan ugu talagalay aan ku diyaarinaya saad imika arkaysaanna haddana talaagadan ku yara celinayaa ilaa inta afurka ka gaadhayso talaagada markaa waxaad sameynaysaa xagga sare dabka ayaad ka yara gaabinaysaa isayna baraf xooga kaaga noqonin waayo hadhow tole ilkaha ayaa kugu xanuuni haddii iyadoo too much qabow ay noqoto kastarka markaan sameynayo ma jilciyo sidaas ayaan ka dhigaa saasaan ku jecelnahay laakiin haddii adiga sani kugu adag tahay waxaad samayn kartaa oo kastarka jilicsan jeceshahay
waxaad sameyn kartaa xagaana anigu 3 milqaacadood ka dhigay 2 milqaacadood oo kalad ka dhigi kartaa ama caanaha double creamka ayaad ka yareynaysaa haddii Ilaahay raaxdo. إما كشر حاد يعني إذا أنتوا سيا وحيابها أن يعني دوشة كسر يو هدو عود كي جابة هي إسكجة دول قاتة ولا سو أفوري ولا سو عشية ولا دالني هي مركا في ذو جرا يوم قان سدين عود كي إذا سار إما إن شاء الله سيد برد ديار إذا نكون نقطه في ذو يد دال كي يتعب كاس الله سو مرا مركا إذا كان وحرت شيء إن لايك تنو سار تار النور شير كريسان إن شاء الله سيد في ذو جسر أقوك حو ضد بدن أقارو way fiidowga hadii dad badan daawadaan anagana dhiirigelin bay ii tahay yani waxay iigu dhiirigelinaysaa inaan sii wado oo fiidowyo kala soo saaro imika in yar oo malab ah ayaan dusha kaga darayaa waayo sonkorti aan markii hore ku daray yani caanihii badnaa ayaan ku daray ayaa jabiyay marka dhibic yar oo malab ayaan dusha kaga darayaa malabku waxyaabaha ugu badan ee caafimaadka u fiican weeyaan especially markaad maanta dhaw sooman tahay waxyaabo sixiyaad u baahan tahay إن حدي أنا شعلين ملب كانت قدر سنة وتكدين كرسا ستا سي صبح دلبنية ديني اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار إلهي وإنت هيستن أسياد إنت أن هيستن نسي إن شاء الله تعالى بريتو لنا وحنين سو قلين دونا في ذو كلا أتكفى إذا ستان لكن رأيينا إذن كنا إيسو شيئا إن شاء الله وحيابها كلا ربطان إنا هذا اللو ذاقو إنت لو كدتشرو بشبركة سنة رمضان هدو إلى هيدا هذا أما تحانيهنا رمضان إنت أنوضو ما شاء الله قرح داس الصباحي لب يعني فروت وكلية أيام كل شرحي لبضا مذهب أدي يسكو قاطع وعسان يو جرين وي يعني وحوين جدود يو جرين أما جدود يو عجار أدي يسكو قاطع وين الصباح ما شاء الله تبارك الرحمن أدي يدوم تنتهين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما تروح هوس روح جاية عما بخركو كحية نفط هذا أذاه كانشة أبا هيك هنا ديدا هل كادو شي هاي سوي كن هاي بود نرشوي كن هاورود باكو حيران كن بيها كسادارا